adduunka ilaahay waxaan ugu necbahay guddoomiye qof hadlaysa soo dhex gal ajendaha ku noqo dastuurka halka ilmaha soo gelshay inaa igu soo boodama halkii siyaasiyan waa loo dirirsan yahay degaha waa lagu dirirsan yahay dhul waa lagu dirirsan yahay business waa lagu dirirsan yahay horta dowladda maxaa priority number one u ah in la yidhaaho ay fariisto ay xukuumaddu fariisto waxaan macno lahayn inay 24 saac ka shaqeeyaan ay meesha u fadhiyaan asay hal xabo oo muhiim dalka u ah aysan aadin dowladda oo madaxweynuhu u horreeyana shaqo toosaha loo tilmaamo wax shaqahay hayaan ma jiro wax shaqahay hayaan ma hal sector waddan loogama shaqeyn karo dowladda haddaan daas raisul shaabaan la dirray afar rukun shan rukun oo dheriga maa hal lagu karin ma hal dhagax gees loo dhigo qabsado saddex dhagax maxaa loo saaraho kala kaan labada dagaal waxaan ogaanay kan siyaasadda xoog haddaan kan siyaasadda la xallin kan kaloo deegaanka maba loo tegi karaba dalkeena marka inta fiirisiin siyaasad heshiis ma lagu yahay qof heshiis siyaasadeed meel uu yaallo dowlad goboleedna ma jiro dowladda dhexena ma yaallo annagaan hadda meesha fadhinana dhexdeenna ma yaallo waxaana la waayey in wax kasta inta loo fariisto la yidhaahdo waxaanu dalka muuroon yihiin dadka muuroon yihiin annaga ma nooroon yihiin alla nin walba ushiisaa garabka u saaran ka soo bilow madaxweynaha jamhuuriyadda qofka u hooseysa qof walba taladeeda in la raaci rabo taladeeduna ayaday u go-an tahay qof lama leh horta diba heshiisiin haddii la rabo waa in nationka soomaaliya oo dhan waxa ka halaysan diba heshiisiin wa hadda waxaa naga go-ayaa leeh gobollada waqooyiya waa go-een waa go-inay leeyihiin annagana waxaan leenahay ma go-i kartiin maxaa ka maqan ma colaad qabiilo oo laba qoloo dirirta miyaana siyaasiyaa lagu kala tegay siyaasiyana waxaa la rabaa marka dadka in horta marka hore siyaasadda la soo dhigo miiska oo la yidhaahdo war siyaasadda sidaan ku soco mayso waa ku soco weysay aniga hadda 22 sano xildhibaannimada ku jira ama aan aqalkan ku jiro amaan aqal kale ku jiro intaas hadda maalintay ugu dhibka badneeday siyaasadduna joogtaa dagaalka sokeeyuhuna joogaa oo qabaailka weli looma diririn aniga hadda meesha aan ka sheekeynaya waa ka imi aan leeyahay sida hadda looga diriraa weligeed loogama dirin inta aan soo xasuusto taariikhda ku jirta maxaa yeelay dowladnimada waa tii lagu ilaali jiray marka geela la kala dhaco oo haddaanin saaxiibka ay iiga sheekeynayay geel laba qabiil kala dhaceen u wuxuu ahaay aada dowladda dhamo awoodeeda isugu geyn jirta sidii loogu soo celin lahay qabiilka shan halaado oo qabiil qof laga dhacay qof kala dhacdaa awoodda dhamo dowladda wasaaradda arrimaha gudaha oo dhamo awooddeeda meeshaas ay isugu geyn jirta sidii geelaas loogu soo celin lahay dadka haddii ceel lagu diriraa sidii ceelkaa looga dhex qodi lahay mashaakilaadka hadda ugu badan oo aan dagaalada sokeeyaha ka dhex aragno waxa waaye deegaanka ceela ceel uka kaca meel yaroo oo ah waxaa lagu xalli karaa in ceel loo qodo dadka oo biyo la dhex geeyo oo la yidhaahdo hadda laba ceelaan xasuustaa oo laba degaan dadkii deegaankaay isku riixayaan midaa ceel wada ha ii keeni waayo ceelkan ma raba deegaankaad rabtaana iiga qaadateen dowladda ceelasha lahaa jirta dowladnimadii meesha markay ka baxday ceelasha qabiila yeeshay waa la kala yeeshay ceelu inta ka qodaa ceelka markuu qodo dagaal kalaa la socdo degaanaa la socdo marka waxay u baahan tahay meelaha oo daaqsinta loogu talagala meelaan ceelasha laga qodi karinaa jiri jiro oo daaq loogu talagala ceelashana dowladdaahay oo shirkadaa looga dhigi jiro oo halka ceelay wada cabbi jireen laba ceeloo 3 kilomitir isu jira oo aan laysla cabaynaan soo aragno lagu kor dirirayo war biyo maak adinkana kaa cabtiin adinkana kaa cabtiin maxaa biyo maya wuxuu rabaa inuu deegaanka iga qaato igu soo riyo midaa baraag qodaa midaa mushkilaadkan marka oo dagaalada sokeeyo soo noqnoqonaya mushkilaadka siyaasiga ah ka sarreeya haddaan kaas lasoo xallinin kan ma loo dhowaan karo kan wuxuu u baahan yahay marka siyaasadda meel la dhigo oo laysla garto oo kan siyaasigaa la xalliyo
oo lagu xali hadda dalka doorashooyin markasta waxa la doorashooyin oo dalku aada maxuu aadi waa waxa uu soo aadi karin dalku doorashooyinka siyaasadan heshiis laga ahayn siyaasadda hadana heshiis laga ahayn doorashooyin hoos loo maridi karo doorashooyin deegaankii aada deegaankii kii lagu dirayo markay waxa uu rab waxaan u baahanahay shaqadii aan anaga rabnay meel cid lahaytaa wasaaradda arrimaha gudaha aqal sare dib u heshiisiin kama shaqayn karo waxaan moogtahay haddaan annaguna iska wixii socon jiro riyadahay aan dhinaceenna ka galno iyaduna waxay noqonaysaa meel cid lahay ku dhammaanaysa dib u heshiisiin boolasiga dowladda inuu lambar one ka noqda arro oo inta la fariista la yidhaah dalkii siyaasiyan waa loo dirirsan yahay degaha waa lagu dirirsan yahay dhul waa lagu dirirsan yahay business waa lagu dirirsan yahay horta dowladda maxaa priority number one u ah in la yidhaaho ay fariisto ay xukuumaddu fariisto waxaan macno lahayn inay 24 saac ka shaqeeyaanay meesha u fadhiyaan asay hal xabo oo muhiim dalka u haysan aadi oo fadal la xisaabtami kartana male isla xisaabtankii aa la baxshay waxaa la baxshay qof la dhihi karo shaqadan maaha shaqadaadi waa shaqo kale waxaa la baxshay in annagu aan run isu sheegi karno halka fadhinoon dhihi karno waxaanu shaqadayna maahayna aan shaqadayna aadno aan dhihi karno annaga dib u heshiisiin ma lihin dib u heshiisiin waxaa iskale xukuumadda iskale waa inay kasoo dhigataa mudnaanteeda koowaad dadka dhan oo kalena ay kala shaqeeyaan waa in kaaba qabiiladii shaqada lahaa jiray oo qabiilooyinka oo mushaarka la sii jiray oo la dhihi jiray reer hebelbuuxi ka dhaca loo qabsan jiray oo la dhihi jiray reerkaada xakamay waa inay heshaa wasaaradda arrimaha gudaha waa inay heshaa laba reeroo kastoo degaana waxay isku hayaan oo isku dilayaan waa in leh dowladaha hadda laga sheekeynayo annaga degaa dhulka nagu haysta sababay ubaa iyaga ruuxooda waxaanay ku dhex jiraan in la raadiyo kuwa ganacsiga haysta oo ganacsigoodu siyaasadaysan yahay oo iyagu dhexdooda dadka isku diraayo isku bixinayo qofba qof ku diraayo in la ogaadoo la helo oo la yidhaahdo waxaanu bolosi dowladeed oo adag oo dib u heshiisiin dhab ah oo midda siyaasiga siyaasi lagu baxsho oo midda dhaqanka dhaqanka lagu baxsho oo midda businesska businesska lagu dhex baxsho oo midda deegaanka oo biyahan iyo waxaan iyo xoolaha la kala dhaca ka imaanaysa nidaam gaara lagu baxsho maxaanay u baahan aan annagan isbedelno oo aan shaqo la nimaado oo aan maalin kasta dalka dhibaatooyinka yaallo hoos lagu qarinaa midba maalmiiska soo saarane ka doodno dowladda oo madaxweynuhu u horeeyana shaqo toosaha loo tilmaamo wax shaqahay haayaanu ma jiro wax shaqahay haayaan ma hal sector waddan loogama shaqayn karo dowladda haddaan daasraisuguleeshaabaan la diraray 4 rukun 5 rukun oo beriga maa hal lagu karin ma hal dhagax gees loo dhigo qabsado 3 dhagax maxaa loo saaraa oo kala kaan waa inuu istaago waay wax inay isla istaagaan la rabaa dowladnimada ku dhex jira loo baahay dib u heshiisiinta laba ugu yaraan 2 rukum oo kale u baahan tahaa loo baahay in la helo oo lala taajiyo dagaal haddii la gelaa laba wuxuu rabaa laba kale in lala taajiyo rabaa meesha ugu yar waa 3 wax labaahu ma jira marka dooda rasmiyana aan galno dokumentiga ay soo shaqeeyay soo sameeyeen aan ku kor shaqeyno heritage Soomaaliya arrimaha markii laga sheekeyna oo dowlad dhiska Soomaaliya laga sheekeyna ama dib u heshiisiinta laga sheekeyna hay-adda heritage dowladda dhan uga saaraysa asaa Jabuuti aan isugu tegeynaa markasta asaa waxaan kasoo baranaynaa dowladnimadeynii aan heritage Jabuuti uga baranaynaa hadday dib u heshiisiinta hadday dhaqaale kobcin tahay hadday dowlad dhis tahay hadday waxaas tahay aw anaga maan qaban xataa haddii laga soo barto sanad 3 bilood aa 3 maalmood loo tagaa laga soo qaato maa la dabaq oo la sameey aad iyo aad u mahadsantihiin in xawahay waxaan dhiirigelinaa in dooda laga furo aqalkan colaadaha waddanka oo midka siyaasiga ay ugu horeyso aan meeshay ra-adahay aan farta saarno aanna horugu socono 2 sano noo dhammaatay bilihii waxaan ku jirnaa doorashooyinka kale laga fakeri jiro t
تستور على سوق هذا تستور على قد دونا تستور كوحوه ربا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر وحواري سويه هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاشة